Dittor Samir Maxamed oo ah dittorka xarunta Fayo Clinic waxa uu ka dabeynaya dhammaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda finanka wajiga ambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska dabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurada maqaarka iyadoo dottorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacyo xarun ay ku leeyihiin YouTube oo xasitoob iyo asxaabta ku xiran dhammaan salaamantiin boqol maanta waxaan nasiib u yeelnay inaan isugu imaano wasaaradda faafinta gudaheeda xasitoob marka iyo dhammaan kooxda deegaan